بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، والله سبحانه وتعالى شكتان بإله سبحانه وتعالى يكون ما يلو عدي لبنبك الله كقاضو عدي دن له في انت بهن الله ديقو انت بكتا الله بكسيو انت لما الله ونحرستو والدينتين الله ونحرستانا الله نوغدا ونحرستو دالك دين تا دادك إيا دول ابن مدبا إلهي سبحانه وتعالى هينو بدبادي إيه مدوا إذا كان مغنا صد حسبو إيه هولانكم مشغول سنة شخصية إيه عائلة إيه فاملي إيه سفر إيه الحمد لله إيه وصور نقضي سياسة دبا مبغانا إيه سؤالة اللي ويدية بدن ميرب بدن أو كالدون إيه تلافا بل إيه وصودري ويل دلن يرا وعبد إفتن ليرا ما سومالي كاوبوي قد يدي سهل إيه ركسو هذا waxaan sameeyay marka isaga iyo dad maagayo oo isaga wax ka sheegay iyo baa la ii soo diray wixii baan dhigdhigaystay saacad ka badan baan dhigaysanayay waxaan galay bejkiisa wax badan baan akhriyay dhigaystay oo uu ka hadlayo waxa ugu dambeysa laba arrimood kow mar uu qiranayo diintiisa iyo cidda wuxuu aaminsan yahay labo mar uu leeyahay waxbaan dacweeyey tan diintiisa waxay soo afjartay shaki haddii laga qabay diintiisa ama wax laga sheegi jiray oo diintiisa diin ahaan waa gaal ay dad yiraahdeen saacaddaas kelmadda uu yiri wixii ka dambeeyay qofkii gaal ninkaa ku sheegay isagaa gaal noqonay qalbiga qofka cidina ma oga wuu la jahray shahaadadii buu la jahray ilaahay buu sheegay iyo nabiga sal allau slam iyo kitaabka qur-aanka iyo diinta islaamka waa dhammaatay sheekadaas ciddii markaa kadib wax ka sheegta nebigu man qaala liakhiihi yaa caduw allah walaysa kadalika ila xaara caleyh sala allahu aleyh wali wasalam qofku hadduu walaalkii diin la-aan ku sheego ama gaalnimo haddii uusan gaal ahayn way ku soo noqonaysaa waxaan rabaa inaan ii sheego qof la gaalaysiin kara ma jiro oo muslimna waxa uun gaalaysiin kara qada iyo maxkamad culimo oo laga fiiriyo toban shardi in laga helo ama kulligood ama qayb ka mid a ama mid ka mid a iyo mawaanicdii oo laga waayo hawl dheer wey broseskeeda culimadaa iskale laakiin waa gaaltaan aad la boodaysaan oo la duulaysaan laysa kullu man waqaca fi lkufri kaafiran qof kasta oo gaalnimo ku dhaca gaal maaha caqiidata ahlusunna waljamaaca wataa ukaadiya marka qodobka labaad oo uu ka hadlay waxa weye qolaan dacweynaya bay adeer adiguna horta waa ku cusub tahay waan u malaynayaa mediaha welcome on board maalin walbaa lagu maagayaa marka fixkiin inaa yeelataa laga rabaa terrorism iyo argagixiso cidaad ku dacweyn karta inaysan jirin waa beenta waad ogtahay jaajuusnimana waad ogtahay inaan hadday ethoobiyaan jaajuus u yihiin maadaama aysan maraykanka jaajuus ku ahayn waxba kama gelin public information iyo meel ma garanaysaa waxa la yihaha social media wax lasoo geliyana waxa la yihaha freedom of speech waxa la yihaha kofargareeya cidna laguma xiri karo wixii defamation ah dee adna cidna ha difaim garayn iyaguna hadday ku difaim garayaan waa anadarka dacwada marka ka gudub sheekadeeda waxaa kuu saaray hadalla qaabda laba arrimood oo adiga kugu saabsan iftin ku saabsan qaybi waa negative qaybna waa positive nin waddanka ku cusub toban sanaan joogay yiri keliya north america tobankaas sano isdhisay oo waxbartay oo luqadda ingiriisiga si fiican ugu hadla kuwa labaatan sano joogay ka badiya iyo soddon sanaba labo buug qoray inkastoo buugtaadii eeda loo haysto dhinacaasi waa positive dhallinyaro ah waddaniyad ka shaqaynaya soomaaliya difaacaya etoobiyaanka dalka kusoo duulay weerar ku ah intaas waa positive sharaf iyo karaam qodobka negativeka ay waxa weeye dhaadhac tiro badan oo isugu jira hadal iyo ficil khamro ma garanaysaa naago iyadoo lala hadlayo hadallo diinta ka baxsan uu ku hadlayo waxyaabo kaniisado ma garanaysaa in soomaaliya laga dhiso iyo ma garanaysaa waxyaabahaas adeer shuqul kuma lihid americanism saliga ha layga tuuro iyo istijada maaragtay eygaygaan dhufsanayaa waxaas waxaa ii muuqatay laba sifo midkood ama labadiiba inaad lahayd qofku markuu yar yahay caqli ahaan weli uusan majuur ahayn oo korin ama uu jaahil yahay uusan weli wax baran kaljarada soomaalidu markay tagaan meel kale waa ku milmaan marka excitement badan oo americanismka ah baa iga kaa muuqda waxaa rabaa america inaan kaaga sheego there's no culture la yihaahdo american culture the only american culture is the native culture culture kale ma jiro waa melting pot america adduunka o dhan baa isugu yimi chinese american russian american somali american african american arab american
you know you name it qof walba wixii si bulad ah jooga sharaf iyo karaamo ayna u tahay waana wax noor America laga faano leeyahay diversity ga diversity meesha way kaga soo horeeyeen Yurubiyaanku yee culture kan aad sheegtay oo aad akhriday oo magaraysa waa European culture ma aha American culture way ka soo horeeyeen kaamixigan kaamara laha kaaga ku hayso dalkaagana jeclow hadda wuxuu ila muuqdaa Cabdi Iftiin nin hawl fiican gacanta ku haya dhalinyarada relatable ah oo ay ku xirmi karaan oo dhalinyaro ah oo ay dhageysan karaan dadaalna wada dalkiisana difaacaya wadaniyadda iyo Soomaalinimada difaacaya Ethiopiana ka soo horjeeda adeer halkaa kaga hay waxa ninkaa loo dabagalo oo intaa ka dambeeya ma jirto aniga say la tahay wixii soo baxa dambe waa ka jawaabi doonaa laakiin so far su'aasha la weydiiyey ninkaan magaal baabay ahayd isagaa ka jawaabay muslim weeye nin waxbartay dadaalay isdhisay dhinacna dee dhalinyaroobay oo dhalinyareeyey oo soo maray taariikh hore la soo maray in la soo qufana diinta islaamku ma ogola yaa macshara man aamana bilisaani walam yufdi liimaanu ilaa qalbihi laa tu'du lmuslimiin dadka muslimiinta ah ha dhibinina kuwiina afka islaamka ka oo qalbiga uusan iimaanku u gelino walaa tattabic cawraatihim ha raacraacinina gafafkooda fa inahu man tatabaca cawrata akhii lmuslim tatabaca allahu cawratah ama man tatabaca fainahu man tatabaca cawraatihim tatabaca allahu cawratah qofkii raacraaca cawradooda ilaahay baa isaga natiisa raacraaca oo fashila isagoo xataa gurigiisa ku jira intaasaan odhanayaa khayr baan iska ognahay dhalinyaro hal isdaayo wada shaqeeya hal dhinac u wada jeesta kuwii soomaaliya joogeyna inta la isku diray ba al-shabaab iyo balaayo iyo xagga loo kala tuuray hal isdaayo asalaamu llaahi calaykum.